barafta ana sagaal saaliga waladi waxa dhaxsana soo shabraan galanay waa soo ah maayirtan iyo dharkeed meel sar all friend waxa ku buma kale ku aad isku maanta duubtay buma waxa ta shokolaad ka isku tirtiray garbaha saartay asku soo baxnay wada aragtay wada shii saartay ha wada wasra saraba magal tiray magal wada saraba saraba baasha soo tirayaa ba ana rebe qolkii soo baxnay saa kubda meesha ay tahay xuddiyad sidii qoslayeen waxaas leeyahay marka shukumaanka xadidu ku qoslayda ku sheegi doonaa talo caaw shukumaanka raaxday ah talo caaw ku sheegi doonaa ilmahaas xunka tuugada maalin kasta waa laga soo aad sheegtaa si ay u wareegayaan hal buraashad aan ku weysayto ay soo xadi waayeen intaas inuu baa nafira qamadu ka hor yaa maxaas dheelaad adigu saddex suulay ordaysa ma aha waa nafira qamadu ka hor yaa maxaas dheelaad adigu saddex suulay ordaysa ma aha waa السلام عليكم ورحمه الله وبركاته كسو دواده جلع جامع اوفيشال وماشي نوغه برتين وخي ان عادي اهين دانتوينكي قسلكي بجاجلدي هيستي جيلا غبيادي دانتدي دبيي وخاسو دنبا marka waxaan idin leenahay galabtan waxaan idin wadnaa sheeko kale oo yar oo qosol badan iyo waliba saaxiibkii holif war ninka miyo idin iga qaban meedeen ninkii maanol beholif dhahay tiradi war marka ninkana bal markaan ku soo dhaweeyna saaxib macaane mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad ba soo dhaw waxaan nooga sheekeyda bal wixii kugu dhaca wixii kula farxad badnaa horta waa dhawaa mar koobaad wixii la farxad badnaa samaad markaan waxa waa weesada aan kaaran ku furto waa kaare ma ka kaarihi galaxy yaala mise kaara socdo boqor leh kaara caadiga midka galaxy yaala oo fiican aga ka heshay oo kale ayay aan weesada ku furto caag weesaa aan kaaga sheekeyay hadda ka hor dagaal qabso maxaa sabab ah Itoobiya kor safax ma wasata xilliga Itoobiya ma wasata waa maqal dagaal ma lagu qabsado nee anagu tuulo joogna kaaryaal iyo cabdibilayaal iyo balaayaan soo warato anuu marka meelan ku carar kaliga ha waxaan istaa buraashada yarta weesada buraashad baad qaan ama lahayd caag ma haya buraashad aad baan ama buraashada isuran garabka ayadi koran biya ka dhamaay saan u carray oo u carray kaara idaba dhigta marka aniga ilaahay daba dhig kaliga ha igama xaro geedo jifsa ba oo iska dur riixa meel door wada marayn anoo illa saa u horday moqti asan maanta weesada weesadi meesha isuran maaga balcab weesada kaara ama galato weesada ma arkay waa jirtaa saastan usoo raga oo bombomood ma kala wareey kaari marka kala wareeyo aan arkay inuu kala wareeyo askar dabta ku ceyrsan marka oo cabaar mid aan ceyrsay aan baahay saas u wiifiyay waxa tiray ku dhufat asay tiray boodi waa waa ku sari ku dhufat masaa ku cabsiisa ma ma yaa saas ku cabsi ka ku cabsi yaa kara ku dhufat ma yaa ku cabsi laa tan oo bedeli cabsidi aan ku cabsi ma yaa cabsidi aan ku baalka saas ta u wiifay mark ay istiraadin waa in badan ku qaraa kaari ka deewana carreem orday ku carreem maxaa daran walka kaari aan ta wataa mid mid umarsii rashid uu ku isan jiray waaga hore waxa la leeyahay waa tukan jiray waaga hore diinta xogaa soo gaadhaa isiri waagaas marka iyalkii maalinta uu yaaso ilmahaas xunka tuugada maalin kasta waa laga soo aad sheegtaa si uu wareegayaan hal buraashad aan ku weysayto ay soo xadi waayeen intaas inuu baa macaan ka dhaliin hal buraashad ayaa halka aan tuuga oo ninkii hebelaha dhalana waa lagu sheegaa barnaamij macnaa wuxuu kaga socdaa macnaa ninkii hebelaha tuugu dhalay magac sheegashan waa wata waligeena buraashada iyo soo xadinaa macnaa aan ku wasaystaa aad baan ula dhacnay idinkuna aad baan ula dhici doontiin sheekadaas far aad kara waxa nin oo jaahila wuliis tukan aad yaa wuliis aad tukan jaahila ha bishi waxa wax soo galay soo qaadka aad yaa suusama aad yaa maalaha madaalo waxa uu sakirsatay waxa lagu ninkii Soomaar oo hurdo maanta xoolay raaceen isoo bilaabay mar waxa ninkii jaayla wuliis tukan jaayla wuliis aad yaa sujuuda sujuuda ma dhig wuliis ma soo imaan tukan aad yaa wadaan ka dhashay bishii soo qaadka aad yaa
waxaan kiyo waxaan arkaa waxba karsaneyno meel jiifa geeds ka hurdo xoolay ba saaka raacin waxaan waxa ku dhacay maanta waa soomaanta ha mana tukanay sida qofka dus tukan waxa leeyahay waa doofaar daaq laga xiro kare salaamida dus ah dus tukan soomaan saxay dhaa bismillaah haa inga qaldan ma yahow anay soo yani ilaahay ibriis xun ku kala dhiman ma inaan waa soo haya tani ilaahay ibriis ku kala dhiman ala kariyo inta jahilmiyaas iyo shaqay raacday hadda koor baan nimba jeel aha geel buu dhaqan jiray markii dumintu geel soo rumeel magaalo ku soo xareysay xilliga maartii adinka oo 9 ka saac buu ka haystay inaan baas u yimid hebel waxa la xagee joogtay magaalada agteedan ku xiray bii haya xilliga maxaa meshan ku geelay leey goorma soo kacay xilliga shaqada uu dhawaaqay soo diriiray wa adinka markuu yara maxaa amalaa uu yagaan dhawaaqay uu xilmiyo qof baa muddo tishay ha kor waxa leen nin reemudu wajayla xamar yimid kaasu cid u yimid cid la dariska ee la wanaagsan cid aan dariskan nin aan kanay soo taxsiyay cid u tagaanki kaasu yaa dawaan maalin ka dhinto dhanto soo taxsiyay oo le oo macna oo wax soo ma jeedo laan xarista soo yiri oo soo bixay oo markii urid ka sabax waa arkay duq waayeel sar ku jiifta soo inta cid walaa tii gees tiir ama salaalaha waxa ina shaqayn laga yaabay toqon dayn dabto ayna laan xaris musan laan waxaan ugu oo sadan gare ah qara jada la ilaha illa oo raga wana dhame hadko nimba waxa nimba tukan lacag loo laha dukan baa lacag loo laha ninkii tukanka lacag loo laha aniga lacagta waa laga qaadi waay xajku iska aad ninkii wax oo qolo lacag lagu leeyahay ha qolo xajku iska aad iyo bari wax maqli jiray xajka laguma ansaxayo duu ha waa iska aad ninkii soo lacag loo xajka ha ninkii tukaanka iyo ninkii xajka xajku aad maqal subax dambe wuxuu jeeday dadka warka waxa kugu taqaan adigu ma hadashay markii dadka kala hadlay ninkii xajka maru ko iyo ninkii tukaanka subax dambe wuxuu jeeday ninkii soo socda si wala ninkii hebel xajka uma daray lacagtiisa saaka isoo wada markuu salaamayo bal buugii soo bax buugii soo bax markaas uu buu maasha calanka qornay soo buugii calanka soo bax buugii lacagtii xisaab la xisaabir soo yiri walaad waa meel soo waa intaas ee weeyeen lacag aan oo dambeeyaan meesha calanka qornayd waxa jacal ka dhig ninka soo xajiyay ayaa lacag isugay waxa jacal ka dhig waa ali sheekada sheekada raacda waxa ay ka raacda sheekada hore waxaan daba joogaa marka jahilnimada xogaa ilaa moogta dhinaca la wada batoogaay ilaa adigu weynatay waxa ali marka nin aan waligiis tukan salaad oo geel laga soo reebay magaalada la keenay magaalada marka la keenay tabliiq lagu daray tabliiqii nin ma tukan ma raaci kara waxa yiraahdeen niyo tukan salaad war walaal tukan iyo ilbil leenaa tukan si marka dambe si loo galo dhanka waa lacag jaraa ninkii waa tukan tukan miya leeyahay asaga ha salaad isku diin marka dambe waxa la leenay mushaar lagu qoraa tukan lacag lagu siiyaa adiyad lacagtii si waa salaad iyo bilaab waa loo dhig ayaan tukan jiray ayaan tukan jiray saasi uu ima jiray am ayaan daba lacagta la goosta abaan dhac salini iska tuku ilaahay ku soo hanu shay waxa waa lacagna hada ma ina hada ka baadi la socos uu awl baro weesana tuku jiray baqiyaan awl baro weesana tuku jiray ma kan lacagti rada goosato waa fasaxan tiri awl baro lacagta tuku fiisay jiray mar weesana adiyad adiyad markaan waxaan rabaadan inaan su'aashan noo si socoto waa sidii odaynimada heeday ninkii baalkii saaxiibkii ahaa bashir aan waxa ku idinaya aga fiiro waxaan u idin war bashir aydiis laa ninka ru saaxib adoo baalkii ninka saaxiibkeena maxamed leeyahay waa ninkaas weyn ninka maxamed adoo ka hor yimaada meel ilaah lacal la macna meel hawda hawda adi aad adoo iman darin aga warkiga baba macna ii wada hada war adoo meel hawda ka hor yimaada asoo buumo wada marka oo feer qaawan baa buumadanka umareysan iyo sulsulada oo wil ilaa halka kadib jeetamayso iyo garan yar oo dhabar ka jeexan lacala maxad sideed aamini lahayd ninka baahan baa baqila marka hore abaarta turi ka carla ninkaani gaara ilaahay waa u dhaarta si ka wax ka lagu wan sheegay ninkaana feer qaawadu ka horiyaa maxaa si dheelaad adu sadex suulay ordaysa maana waa bila aanan lagu sheegi karaa ninka hadduu dhaqaaqo hadda ka warbaaxay ninkan saaxiibka caliya ayaa dhaxaasa ninka waa u baadiye ka yimid maogtaa saaxiibka cali aad goostee waa u baadiye ka yimid waa u baadiye ka yimid baa ninka baa xaafad layuu ka xoogaa magaalada anu uga soo horreeyey cabaar baa ka soo horreeyey
مركان نيجا مقال ويد با حري كل حريرك كل سنة دوالم برهشين لو كان صاحبك تفر أقوى أفضل قال سأور عارف حكا قلدن بحبي سينغ ما أقبتي سأور عني ما حريرك كل سنة كتير وح شيطان لا تدي قال يمكن يمكن بعد ما جاء الشيطان ما قف قال أنا درهشين كبي سينغ لاقا من شيطان لا أنا ماشي كتير أنا قلنا أنا تعمد على وقع دوك كتير ماشي أنا كم شاكر على كوده أديات مركي هذا كورن مقال عميد مقال كوري مية معنا نيم كسام مركو مقالي وحول لكل ما سهانت أديات هذا كورن مقال عميد حافظ إنه وحنت تغني يوم مقال لحيد يوم مال شدنا حافظ شدنا تغ طبقة هذا ماله محسد وقع قلنا أيه حافظ دم كان تغني هو إن سمعت دور بريتشوي عن بحلي هذا مال اللي لا يتغني على دبا أديات البالست سان حقا دق ورين ليس ده دق كوري رفهم سدعي أديات أنا وحن نك نقف كلام يا لقدرين قف مصوص كلامون وبحلي رش كمان وصمري أو تصفير قام برسوب يشتغل شكمان رسام ما بلاه قارع أنا مالي كله سكول يرا برفع اللي جاي اليوم أديات قلب لي على قدي أديات صبح تبغى جيفان قربتي اليوم وين متى قوين حفظ جوش قوين كذا سوقات اليوم سبحان الله صبر عوي مشكور قال سعد ملابس ادري سوشيال لا قري برافت انا سغاس عليك ولد ما خدها سنه سوشيال مره قالني وا سو ما يرتني دك مال صار اول فري وحا ما كان كو اد يشكو ما دوفتي بو ما حتى شكو ما اسكو ترتري قربا صارتي اسكو صبحني ولا راكب ولا شي صارتي ها هو وصل على سرابه بغيت تري ما هو وصل على سرابه باش اسكو ترايا أنا ربيع أقولك يا صباح اليوم. ساك بدنا نشأ تحيا خد يا تزكي قوس العين. واحد اللي يبغى يشوفك واحد يبغى قوس العين بخشيك ده طلع عاو. ما يخليه عطي. طلع عاو بخشيك ده رب. أقولك يا جر اليوم. سكت رسام يا سان سروري حلاس الجيار كحلاس. السلام عليكم عليكم. كم مصر تبع الهول. يا رحمة الله. إلا قبل ما إحنا قوس العين. أديات أديات أديات. تعال متغنى. هاد كورب علينا حقا ضبالة. أدي عمل هيا أنا دبارة أنا أجلسي هدي ما نيجان لك ذلك ناقي من نموقي بل حكي كده مركب وحلا سمين بادية ناش هدي بادية أنا واحد رقم دسك وعايشة أنت بدن إنك صاحب رقم حوار على قتي مركب أراسك ما راح أنا كده دسك مرلوه كم مشغول أنا هاي يود نجي عيار يحصل سين لطنت أراسك بعدي أراسك كبعد عيار يحصل لطنت مركب معناها أراسك لسوق البي عيار رقمات كاسي وأنا رق ماله لطنتان هدي أصي أنا أكتر يقولي القري ما يقولي القري وحافظ ميرا سو عيار ميا عيارتي عاور الليله ماشي اصلا انت كنت عكس احد مر على عليك عيارتي دمات الا كلتي سو لمر بينو ويلا وين حيسب لا ونكاس هديه اصلا انت اكتشفت عارف سو عاور انت الريد وهم بلاي يري قفنا لك تغاي انا نسيو بوك انا نسيو بوك الا سيو اكو لا قفنا لك ما هو ملي سيو هديه هديه